السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعن أول أكسن داود يلمل ولباد جوك تامب قضى بضى دوررك إنكم أغلي دونتان وحاكم دولة إثيوبيا يا كويت إيسي ملتريغا دلك يوغاندا إلي تبر ملتري سيان حوغة تي بيلف مدغدر دولة إثيوبيا كل دغالما يوقويغا دلك إثيوبيا dowladda Itoobiya ayaa ku eedaysay dalka Uganda qalalaasaha culadeed ee ka taagan dalweynaha Itoobiya in ay qayb libaax la ka qaadanayso dalka Uganda xugaga tigreega ee TPLF ee waqooyiga Itoobiyana ay tababar military oo aad u ballaaran ay siiso saraakiil tigreeyaana lagu soo tababaray dalka Uganda kadibna lagu soo celiyay dalka Itoobiya dowladda Uganda ayaa arintaasi gaashaanka u daruurtay kuna sheegtay wax aan waxba ka jirin aan sal iyo raad toola lahayn iyadoo sheegtay in ay dalka Uganda ayna u lahayn awood ay ku faragelisa dal madax banaan ama dalka Ethiopia Tigrayga iyo Ethiopiana ay ayagu xaaladda ka dhex taagan ay xalistaan dowladda Ethiopiana markay u maaraan weyday xaaladda dalka Ethiopia in ay xasiliso ay rabtaa in ay dalal kale ay faraha ku taagto hay'adda xuquuqul insaanka ee loo yaqaan EHRC ee dalka Ethiopia ayaa sheegtay dad rayid oo aad u tiro badan in lagu xasuuqay gobolka Oromia Malaysiaad aan haybtooda la garanaynin ay gobolka Oromia ku dilan dad aad u tiro badan ayadoo maalmihii ugu dambeeyay gobolka Oromia lagu leenayay dad shacab oo aad u tiro badan jamhada ola ay ka dhagraaqday deegaanka Oromia ayaa gaashaanka u daruurtay eedeyntii uu ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia dusha uga saaray dadkii ugu yaraa 300 ee rayidka gaadhayay ee dhawaan lagu dilay gobolka Oromia iyadoo jagtay jamhadu inayna waxba arintaasi ka jirin hase yeeshee Malaysiaad dowladda Ethiopia hoostaga inay dadkaasi laayeen una dan leeyihiin inay isku dhacaan qoomiyadaha axmarada iyo oromada ujeedada laga leeyahay kaliyana in ay tahay in la iska horkeeno qoomiyadaha oromada iyo axmarada gobolka axmarada deganada loo yaqaan Robid ay militariga dalka Ethiopia ku dileen ugu yaraan 12 qof oo rayida oo waxba galaysan sida lagu yiri hadalka militariga dalka Ethiopia ayaa halkaasii dadkaasi ku xasuuqay baaliri deganada loo yaqaan Robid ee gobol ahaan hoose ee gobolka Shewa dalweynaha Ethiopia ayay dilalku caaday iska noqdeen maalmihii ugu dambeeyay ayadoo qoomiyadaha oromada iyo axmaradu ay si weyn u soo xasuuqayaan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Xamza Cabdi Barre ayaa ololihiisa siyaasadda ee dowladdiisa ka wada xafiiskiisa isagoo xafiiska ra'iisul wasaaraha si dardar leh looga dareemayo howlaha dowladdiisa ra'iisul wasaaruhu uu ku kala dooranayo shakhsiyaadka u hanqaartaagaya inay golihiisa wasiirada ka mid noqdaan iyadoo la filayo maalmaha soo socda inuu ra'iisul wasaaruhu shaaciyo golihiisa wasiirada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda dalka dib ugu soo laabto isagoo kulamo xasaasi ah la soo qaatay dhiggiisa dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan labada madaxweyne ayaa kasoo wada hadlay baa la yiri sii xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha iyadoo dalka Turkiga uu madaxweynuhu ugu baaqay inay sii xoojiyaan caawimaad iyo ay siin jireen dalka Soomaaliya walaalahooda Soomaaliyeed qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku maqli doontaan taariikhdu waxay ku beegan tahay 5/7 2022 haddaynu gudagalo wararkeenni oo faahfaahsan dowladda Ethiopia ayaa ku eedaysay dalka Uganda inay tababar military siiyaan ciidamada TPLF ee dagaalka xoogan kula jira dowladda Ethiopia ee waqooyiga dalka Ethiopia dowladda Ethiopia ayaa dusha uga saartay dalka Uganda inay taageero military oo aad u ballaaran ay siiyaan ciidamada TPLF ee muddada dheer dowladda Ethiopia labada sano ku dhow kula dagaalamayay waqooyiga dalka Ethiopia iyadoo dalka Uganda lagu eedeeyay dagaalka ka soconaya waqooyiga Ethiopia ama dalka Ethiopia xaaladiisa qasan inay Uganda qayb libaax leh ka qaadanayso Ugandana ay tahay dalalka u soo tafaaxaytay inay gebi ahaanba dalka Ethiopia karkaarka weydaariyaan ama Ethiopia gebi ahaanba la burburiyo
hasheeshay dawladda Uganda ayaa gabi ahaanba arrintaasi ku go'aansay iyadoo ku tilmaantay inuu waxba ka jirin dhawaaqa ka soo helay dawladda Ethiopia ee eedaynta weyn inay xoogga Tigrayga. Tababar milatari haysayaan milatariga dalka Uganda saraakiil aad u tira badan oo kasoo jeeda xukuumadda Tigraygana lagu soo tababaray gudaha dalka Uganda kadibna dib loogu soo celiyey gobolka Tigrayga. Hay-adda xuquuqda insaanka ee EHRC ee dalka Ethiopia ayaa sheegtay gobolka Oromiya inuu xasuuqii abid ugu xumaa ka dhacay maalmihii ugu dambeeyay si tarantaalis ah maleeshiyadan haybtooda la garanayna ay gobolka Oromada ku xasuuqayeen dad rayid oo aad u tiro badan. Gobolka Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeeyay lagu dilay dad rayid oo aad u tiro badan oo la sheegay inay haybahan ka soo jeedaan qoomiyadda xamaarada, iyadoo saacadii la soo dhaafay ugu yaraan 300 oo qof lagu dilay gobolka Oromiya. Jamaada Ola ayaa gabi ahaanba arrintaasi iska fogeysay iyadoo sheegtay inayna wax lug ahaa ku lahayn dilalka dadka rayidka ee lagu leenaya gobolka Oromada, iyadoo ku eedeysay ciidamada ay sheegtay haybahan inay ka soo jeedaan dawladda Ethiopia ama ay ka qaataan dawladda federaalka oo ugu yeedhay maleeshiyaadka dhiigga cabka inay gobolka Oromiya dadka rayidka ku leenayaan. Hawshan ay uga dan leeyihiin oo kaliya inay labada qoomiyad waa xamaarada iyo Oromada inay isku dhacaan ama jamaada Oromada ee Ola ay sumcadda kaga xumeeyaan dushana laga saaro Ola, ayaday Ola arrintaasi gabi ahaanba ay gaashaanka u daruurtay. Gobolka xamaarada ee deegaanada loo yaqaan Robid ee gobol ahaan hoostaga Shewa ayaa lagu dilay ugu yaraan 12 qof oo rayid ah oo la sheegay inay dileen ciidamada milatariga ee dalka Ethiopia. Ciidamada milatariga ee dalka Ethiopia ayaa la sheegay inay halkaasi qudha kaga jareen ugu yaraan 12 qof oo rayid ah oo haybahan ka soo jeeda qoomiyadda xamaarada, iyadoo deegaanadaasi ay ku badan yihiin dadka xamaarada. Haddana ciidanka milatariga ee dalka Ethiopia ay ku eedeynayaan inay ka tirsan yihiin jamaada Fara ama jamaadaha ku dagaalamaya gobolkaasi waa jamaada Oroma iyo Axmara. Xaaladda dalka Ethiopia ayaa marba marka ka dambaysa faraha ka sii baxaysa. Milatariga dalka Suudaan ayaa sheegay gabi ahaanba talada inuu ku wareejinayo dowladda rayida goobta dowladda rayidka lagu dhisay inayna ka qayb qaadanin wadaxaajoodka. Milatariga dalka Suudaan oo muddo dheer afgembi dalkaasi ku haysta ama talada dalka muddo dheer gacanta ku haya ayaa mudaaradyo waaweyn kala kulmay dadka shacabka, asagoo ugu dambeyntii go'aansaday baa la yiri inuu xilka ku wareejiyo dowladda rayida goobta dowladdaasi lagu soo dhisayana inayna milatarigu qayb ka noqonayn. Milatarigu gabi ahaanba uu ka madax banaanayo dowladiska dalka Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu dalka dib ugu soo laabto. Xasan Sheekh Maxamuud oo martiqaad ka helay dalka Turkiga ama dhigiisa dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa halkaasi ku maqan ugu yaraan 2 maalmood oo safar qaadatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ka wada hadlay baaleyda si adkeynta xiriirka labada dal ee walaalaha waa Turkiga iyo Soomaaliya, Turkiguna inay caawintooda ay dalka Soomaaliyeed caawinayaan ay kor sii qaadaan, dowladda Soomaaliyana ay diyaar u tahay inay si weyn ula shaqeyso walaalaha Turkiga ayaa la yiri. Tani waa kulanti dambe wacan. Salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.